kulanti wacan wanaagsan saaxiib ayaa soo dhawaada. Maanta waxaa mar kale miiska inoo saaran musalkii la magac baxay. Kani waa jacaylkayga. Waa musal jacayl oo aad iyo aad u macaan. Waxauna ka socda TV-ga Stan Drama. Wuxuu sii marayaa xalqadii 725. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 16 November waxaa soo baxday xalqadii 726. Welina lama soo saarin TV-ga Stan Drama. Sidan filayaa caawa ay soo galeysaa. Waxaan rabaa xalqadan caawa soo dhici doonto oo ah 726 inaan warbixinteeda oo kooban idin siiyo. Intaanan sii gudagelin barnaamijka, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe na saar, haddii aad hore nala joogtay na like nagu dhiirigeli. Xalqadii aan habeenkii hore soo daawanay ayaa waxay maraysay Brisha iyo Rudra oo hal hoteeloda jooga, welibana hal qolkooda jira. Xalqadan ayaa waxay ku bilaaban doontaa Brisha ayaa musqusha gali doonto, waxayna ka arkaysaa hal dhalo jambak ah iyo baakad xiran oo sigaara. Aad iyo aad ayay u caroonaysaa iyadoo xanaaqsanayay musqusha ka soo baxaysa. Waxay ku qaylinaysaa cod dheer iyadoo u wacaysa shaqaalaha hoteelka ka shaqeeya si ay u weydiiso alaabtan qofka u dirsaday. Maxaa yeelay waxay u maleysaa in uu Rutra dirsaday, markuu cabo kadibna uu rabo inaa iyada wax qaldan ku sameeyo. Rutra ayaa soo baxaya, wuxuuna isku dayaa inuu Brisha fahansiiyo inaana asiga alaabtan dalbanin, laakiin Brisha oo xanaaqsan ayaa sii canaananaysa iyadoo qaylinaysa. Ayay dhihi doontaa, qorshaha aad damacsan tahay Rutra, marnaba kuma guuleysanaysid. Tan kalenta ogow, sariirta ma seexanaysid, waa inaad seexataa fadhiga. Waxaa hoteelka soo gaaray ninka la yiraahdo Yufraj, waxaana la socotay gabar laga shakiyey. Markii ay hoteelka soo gaareen ayaa Yufraj maareeyaha hoteelka waxa uu weydiiyey lambarka qolka ay ku jiraan Rutra iyo Brisha. Maareeyaha hoteelka ayaa weydiin doono adiga kuma tahay, Yufraj ayaa waxa uu ku jawaabi doonaa waxaan ahay Rudra walaalkiisa ka yar, muddo dheer ayaa igu dambeysay walaalkay, si lama filaan inaan ugula kulmo ayaan rabaa. Maareeyaha hoteelka waxa uu siin doonaa fure, furahaas oo uu ku furan karo qolka Brisha iyo Rudra ay ku jiraan midka ku dheggan. Rudra ayaa suuxii soo toosaya isagoo weli fadhiga jiifo. Wuu soo toosayaa, wuxuu isku dayaya inuu balkoonka aado, laakiin wuxuu arkayaa Brisha oo agtiisa fadhido oo meesha ku hurdayso ayna qufacayso. Iyada wax walba way ogtahay, wayna ogtahay inuusan dalbanin qamriga iyo sigaarka. Waxa uu ku dhihi doonaa, waan ku jeclahay Brisha. Way soo jeesanaysaa, waxay dhahaysaa sidoo kale waan ku jeclahay. Intuu isku duubo ayuu haddana mar kale dhihi doonaa, waan ku jeclahay. Brisha ayaa dhahaysa, Rudra waan baxaynaa ayaa isdiyaari maadaama meeshan aan joogno muddo 10 maalmood ah. Rudra ayaa dhahayo, maya ma baxayno, xitaa 20 maalmood meeshan waan joogi karnaa. Waa ay ku madax adeegaysaa oo waxay dhahaysaa, waan ku qasbannahay inaan baxno ee isdiyaari soco. Ahaana iyadoo la jimicsanayso mishka ayaa waxay isdhahaysaa, Yufraj muxuu u qaatay ciwaanka hoteelka ay joogaan Brisha iyo Rudra? Waxay wacaysaa Yufraj, waxayna weydiinaysaa sababtoo ciwaanka uga qaatay, isagana uma muujinayo. Laadi waa ay soo noqonaysaa oo waxay dhahaysaa, ma rabo inaan carqaladeeyo Brisha iyo Rudra. Waxayna u soo noqonaysaa xagga Saraash. Brisha iyo Rudra waxay aadayaan luga baxsi. Gabadha kale hagaysa hoteelka ayaa dhihi doonto, Rudra iyo Brisha waxaan idin tusi doonaa meelaha ugu quruxda badan ee hoteelkeena. Rudra ayaa dhahayo, meelaha ugu quruxda badan hanoo dambeyane marka hore adiga ii kaalay. Brisha way naxaysaa markuu gabadhaas gacanta ka qabsado, waxayna isdhahaysaa, maya maya adiga ayuu kaa masiirsiinayaa. Rudra wuxuu bilaabayaa gabadhaas inuu la haasaawo, wuxuuna aad iyo aad u ammaanayaa quruxdeeda si uu Brisha uga masiirsiiyo. Brisha intee xanaaqday ayay Rudra sii jiidaysaa, waxayna dhahaysaa, waan ogahay inaad u baahan tahay inaad iga masiirsiiso si aad u ogaato inaan aniga si dhaba kuu jecelnahay. Laakiin Rudra Brisha hadalkeeda ugu diiday oo hooshiisa ayuuna ku madax adeegay, gabadha ayuuna la haasaawayaa. Ugu dambeyntii Brisha waxay aaday xagga doonta, waxayna dhahday, caawiyaha meesha joogo kaalay oo caawi, gacanta ayayna ka qabsatay iyadana tookadeeda, waxay rabtaa inay Rudra ka maseersiiso. Rudra isagana tookadiisa wuu maseerayaa, wuxuu u taagayaa gacantiisa si uu caawiyo, laakiin Brisha ninka kale gacantiisa ayay qabsanaysaa. Waxay wada raaci doonaan doonta, Rudra ayaa dhihi doona, adiga maamulaha ayaad ila shakansanaysaa soo maaha. Brishana waxay dhihin doontaa, aniga waxaan aad u jeclahay ragga xooggan iyo shukulaatada. Yufraj wuxuu isku dayay inuu xusuusiyo inuu horey ula soo dagaalay Goonis iyo Yufraj iyagoo aad u badan. Waxay imaan doonaan qolkii kale ee loogu talagalay. Brisha ayaa dhihi doonta, hay Rudra, aan arko sidaad u xoog badan tahay, waana inaad idareensiisaa koolkoolin. Yufraj isagana wuxuu ku sugayaa qolkii koowaad ay ku jireen,
maamulaha ayuu weydiinayaa, wuxuuna dhahayaa, maamule, goor ma imaanayaan biirisha iyo rutra? Maamulaha ayaa ugu jawaabi doona, caawa, yufraj, qolka ayuu ka soo bixi doonaa. Sidoo kale way soo raacaysaa marwadii aan la aqoonsanin. Subaxii xigay, biirisha waxay wici doontaa qaybta soo dhaweynta, waxayna wax ka weydiin doontaa rutra. Soo dhaweynta ayaa u sheegi doonta inuu xalitoola imaaday, uuna u dhoofay saakay Delhi. Kani waa jacaylkayga. Xalqadii 726 halkan inay ugu dhammaatay. Xalqadan xalqadeed intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.